Mira, está para Croacho. No sé si lo otro. ¡Ah! No sé si lo otro. ¡Ah! xalay waxa magaalada muqdisho ka dhacday xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Cabdirasaaq Faarax Garoojo oo ah mid u taagan gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya gudoomiyihii hore ee kooxda Elman ayaa Soomaaliya shan sano ka hor ka hirgeliyay xarun si bilaash ah ay ugu tababartaan goolhayaasha taa oo lagu magacaabo Garoojo Goalkeeping Academy munaasabadan waxaa goobjoog ahaa dhalinyaro haween mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda sportiska ku xeel dheer ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay kasoo qayb galayaasha waxayna musharaxa ku tilmaameen nin ku sifaysan wanaag kana soo bixi karo haddii uu ku guuleysto xilkani runtii sportiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dad xirfadeeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda leh Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay dadka khaaska ah ee Soomaaliya maanta jooga ama maxaynaa la xasuusan karo sportiga ku jira sida darteed waan soo dhaweynayaa calaam saarkiisa iyo inuu maxaynaa waxaan idin ka codsanayaa dhamaantiin intiina ku lug leh inaad codkiis ku biirisaan si uu gudoonka ugu qayb galo 1980kii koob saddex kooxood ay ka soo qayb galeen Soomaaliya Zanzibar iyo Kenya oo under 20 aan markuu guuleysanay 71 sano haddaan haynay hal koob oo sakafa ah oo under 20 ah inay wax naga qaldan yihiin anaga markhaati isugu filan stakeholderska markaa waxaan soo codsanayaa khaladkaas raggii si xiray Cabdirasaaq koow ka yahay fadlan aan ku taageerno isbeddelka uu noo wado adigoo aad u mahadsan markay soo baxday in Cabdirasaaq uu doonayo inuu noqdo gudoomiye kuxigeen waxaan soo wareysanaa anagoo ku hadlaya gudoomiyeyaasha kooxaha gudoomiyeyaasha kooxaha waxay jirteen inuu yahay shaqsi ku habboon inuu xilkaas qabto waxaan u rajaynayaa insha allah anoo ku hadlaya magaca gudoomiyeyaasha kooxaha Cabdirasaaq soo dhawow insha allah wax kaaga dhiman gudoomiye kuxigeenka waa muddo kooban waana helaysaa Cabdirasaaq Faarax aad baan ku salaamayaa marka macallin la yiraahdo ama khabiir ama dadka wax gashaday sportiga Soomaalidu Cabdirasaaq runtii ragga ugu horeeya ku jira dabcan magiciisa marka la maqlana lama xusuusta ciyaartooy iyo kubad keliya waxaa la xusuustaa wixii tacab ahaa ee kubadda Soomaalida meel walba joogaan ama Yurub ha joogaan ama Soomaaliya joogaan uu soo geliyey Allah ku xifdiyo Cabdirasaaq Faarax asxaabta kale aad baan salaamayaa gudoomiyaha sportiska gobolka Banaadir Xasan Wiish ayaa sheegay in sportisku uu muhiim u yahay dib u dhiska dalka maadaama ay inta badan aad u xiiseeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed runtii sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladan oo lagu soo shaacinayo ama lagu dhiirigelinayo walaalkeen Cabdirasaaq Garoojo waana soo dhaweynaynaa runtii waxaan leenahay Garoojo waxaan leenahay qof maanta ku habboon inuu xilkaas qabto inuu yahay marqaati ayaa ka tihiin muu baahan in halkan looga sheekeeyo isha macallin laheed waxaa halkan lagu soo bandhigay waxqabadkiisii oo aan rajay aaminsanahay in la soo koobay laakiin intaas ka badan tahay runtii dhammaan inta halkan ku sugan iyo inta daawanaysa shaashada ka daawanayso waxay marqaati ka yihiin saaxiibkeena Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo inuu yahay nin haliyey ah iskiis u sameeyay academic soo saaray runtii ciyaartoy fara badan oo xagga goolkiibarada ah waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu hadduu xilkaas Ilaahay u saaro inuu la garab galo waan ku dhiirigelinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo gabagabadii musharaxa gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdirasaaq Faarax Garoojo ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono kubadda cagta Soomaaliya hadii loo doorto xilkan horumar badanna uu sameyn doono waxaad ugu faraxsanahay waxaan ku rasuulnaa xalnaya sida wanaagsan aad ii aqbashaan casuumaadda anigu waa Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo waxaan ila wadaagayaa caawa inaan u taaganahay jagada gudoomiye kuxigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dhammaan baadi sportiga inaan u taaganahay inay ii doortaan xilkan aan aaminsanahay inaan u qalmo inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya
waxaan mar labaad mar saddexaad codkayga ka xusanayaa inay ugu doortaan iguna garab istaagaan jagada guddoonka xigeenka kubadda cagta ee Soomaaliya. Doorashada guddoonka sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dhici doonta bisha November, taasi oo ay si saa'id ah u sugayaan dadka danaya isboortiska. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.